ayadu awisi ki xalain unahayt markii digreta kasoo baxday xarunta qasiga madaxtooyada Soomaaliland kuna saxnaa agaasimaha warbaahinta u qabisan madaxtooyada aan ku simaha fayinka Nasir Yusuf Daahir madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Silaan iyo isku shandeen ku sameeyay xubna ka tirsan golihiisa wasiirada qayb ka tirsan agaasimayaasha wasaaradaha dalka iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ayda dawliga ah hoosta madaxda xukuumadiisa ziweyna u saameysa wasaaradaha madaxtooyada maaliyadda qorsheynta qaranka arrimaha dibadda boosaha iyo isgaarsiinta warshadaha iyo sidoo kale wasaaradda dowlista iyo hawada aragtiyo kala duwan shacabiga reer Soomaaliland ka dhiibteen ayaa wax dhanka kale noo suura gashay in dankooda aragtiyana aan wax ka weydino xubnihii digreetadaasi saameynta ku yeelatay isla markaana xilalkoodii laga bedelay xilal cusubna loo magacaabay Kaysar Cabdillaahi Maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xilligana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noo suura gashay in xafiiskiisa aanu ku booqano si aan wax ka weydino digreetada iyo sida aragtiyan la muuqato waxaanu si muhiimisan la u soo dhaweeyay isaguna madaxweynaha ugu mahadceliyey magacaabidda markii afaad xil wasaaradeed uu magacaabay bismillaahir rahmaanir rahiim aad iyo aad baan marka koowaad ugu mahadnaqayaa Ilaahay mar labaad ka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo runtii markii afraad digreeta madaxweynaha ugu magacaabay anagu runtii waxaan nahay gacan yarayaasha madaxweynaha marka meel kasta oo nala diray inaan ka shaqeyno waan ka shaqeynaa diyaarna waanu nahay waan ka soo dhalaalaynaa shakhsiyan runtii arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda horey baan uga shaqeeyay waxaan ahaa ambassador at large imikana waxaan insha Allah rajeynayaa inaan si weyn muxuu ahaayey hawsha u gudan doono waxaan runtii rajeynayaa saaxiibadayda wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya ugu horeeyaan dinjiriyaasheena jooga wadamada kala duwan iyo muxuu ahaayey mas-uuliyiinta wasiirka wasaaradda wasiir dowlaha dhammaan oo aan wada garanayno soo wada shaqeynay inaan si ballaaran wada shaqeyn doono qarankana muxuu ahaayey himilada uu higsanayo yoolka uu higsanayo ah in qaranka Soomaaliland noqdo qaran madax bannaan la aqoonsan yahay horumarsan in yoolkaas aan ka wada shaqeyn doono gabo ah bay tahay muddada aan wasaaradda qorsheynta joogay Ilaahay ma hadii wax badan baan noo hirgalay waxaa noo dhameystirmay qorshihii qaranka NDP2 oo dhawaan madaxweynuhu saxiixi doono oo si fiican noo dhameystirmay waxaanu mahadnaqayaa wasiirka wasiir dowladaha wasaaradda qorsheynta qaranka shaqaalaha kala duwan agaasimaha guud oo dhamaantood baruntii ah geesiyaal halkan u taagan inay muxuu ahaay qaranka u shaqeeyo keliya halkan kumaanan hakan waxa dhanka kale mar kale noo soo ragashay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Axmed Xaashi Cabdi oo xilligan loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda in aragtiyan isaga dhankiisa aan wax ka weydiinay isla arrintan waxaanu dhankiisa isna si mugle u soo dhaweeyay isla go'aanka madaxweynaha iyo digreetada ka soo baxday xarunta qasiga madaxtooyada runtii saad ka warqabtaan dee dowladnimadu waxa weeyaan waa meerto maalinba nin meel baa jooga marka horta marka ugu horeysa waan hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo runtii waa mas-uuliyadda qaranku isaga saaran tahay hawlaha qarankana isaga hadba meeshii baahidu taala ama hadii hadba meeshii culays saaran yahay isaga yaqaana iyo duu u magacaabayo markii aan isla aragnay waxaan gartay inay maanta loo baahan yahay inaan ka hawlgalo wasaaradda maaliyadda saas awgeed buu madaxweynuhu ku magacaabay waa ku mahadsan yahay aniguna waan kaga aqbalay waan ku faraxsanahay inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda digreetadani oo inta badan si weyn aan saameyn ugu yeelan wasaaradda shacabigu si weyn xamuun ugu qabeen in madaxda ugu sareysa dhankooda xilligan ay saameyn ku yeelato ayaan isuragelin oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa